السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawaada janaalkayga waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe siisaan, inaad like iyo comment iyo share dhahdaan asxaabtada wadaagtaan xiisiga computer science ama computer programming waxaan hore usii wadaynaa casharadeenna hore oo ahaa lectureskiina socday Python waxa weeye oo programming language kan idin soo sheegay oo sida ula soo tagteen haddii aad xiiseynaysan ama danaynaysan inaad barataan programmingka Python. casharka hore waxaan kusoo baranay sida loo soo dejiyo ama loogu shubto computerka loogu duubo. sidoo kale waxaan idin sheegay sida aad ula soo degi lahaydeen IDE-da. meelo badan baa jira IDE kala soo degi karaan. waxa kale oo aad kala soo degi kartaan bahal magaciisa la Anaconda websitekaas oo kala soo bahashan waxaad samaysanaysaa register. haddii aad rabto register ma samaysanaysaa oo qabanaysaa then waxaad samaynaysaa download Anaconda la leedihiin. aad baan idinkula tali lahaa bahalkan waxyaabo badan baad ku dhex qaban kartaa. wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo programmingka ku saabsan sida Visual Studio ku dhex jira sida ku install gareyn kartaa, laakiin qofka ugu jiro IDE waxyaabahaas dhan u baahna versionka u baahan tahay download samaynaysaa wuxuu kuu dayayaa. kadib sida caadada ahayd waxaa leedahay click basiisinaysaa waxaan bilaabaynaa marka casharkeeni. maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye wax la yiraahdo variables waa maxay, numbersna waa maxay. labada lagta baan ka hadlaynaa maanta. variableska markaan joogto Python variableskeeda waa sida caadiga programming walba markaan sameynayso variableka oo waxaad adigu niyadaada ka keensanaysid any name ba ka dhigi kartaa, any xaraf walba ka dhigi kartaa. marka x waxa la yiraahdaa variable, 5 na waxa la yiraahdaa value. marka wax walba oo variable noo istogaliya ama noo hayo waa value, laakiin wax qabta waxa weeye waa variable. marka kan wuxuu noqonayaa variable, kan wuxuu noqonayaa value, kan wuxuu noqonayaa variable. marka numbers nimaano Python 3 types of numeric numbers baa jira. waa integer, waa float, waa complex. marka waa maxay numbers? Pythonka 3 type ayuu yeeshaa numerica. waa integer, waa float iyo complex. integer markaan u nimaano integer waa nambarada caadiga aan wax bounty aan ku jirin. float kan waxa weeye bounty ayaa ku jira sida 4.5, 9.8, 5.5. complex markaad timaadina waxa weeye waa xaraf iyo number. so that marka complex u noqotay magaca complex qaadatay. marka waxaan gudaha u galaynaa lecturekeeni. marka waxaan idin today waxaan baranaynaa variable kan waxaan sameynaynaa x is equal 10, y is equal 20, z is equal x plus y. marka waxaan leenahay no soo print gray wax kale ma sameyn z. waxaan yiri x variable ka iyo y variable ka value-ga ii wadaan x waxa weeye 10, 20 na waxa ii wada y, waxa ii wada y variable. marka z waxa weeye waa variable aan samaystay oo waxaan la ekaysiisay kuwa kan. waxa yiri x intaan dhihi lahaa 10 plus 20 oo waxaan soo qaatay x iyo y variableskaas. waan idin sheegay variable-ku wuxuu store gareeyaa value-ga. marka wuxuu noo wadaa hadda x kana wuxuu noo matalaysaa 10,
y-dan waxay noo matalaysaa 20 marka z hadda waxa soo baxaysa sida caadada ahayd waxa soo baxaysa 10 plus 20 is 30. Okay, thank you. waxaa noo soo baxday waa tag ansarka waa kaas 30 sax weeye waa karab baa dhigi kadhaa ama waxaad ka dhigi kadhaa f5 keyboardkaaga ayaad karan ka dhigi kadhaa marka 30 baa noo soo baxday waxaa rabnaa inaan halka u bedelano minus waxaa marka noo soo bixi doona insha allah I think 10. Yes, minus 10. Minus 10 waxay noqotay dee waa fahmi ka dhaan oo ah waxaa horeeya y baa weyn oo dhinaca kan soo xigta marka waxay noqonaysaa 10 minus 20 kan halkaas ka soo qaadatay marka waxaan samaysanaynaa variable la yiraahdo car is equal Lamborghini. waxaan kaloo aan sameynaynaa description is equal beautiful car. haddii halka kan soo saaro printy waxaan leeyahay beautiful car maybe beautiful lady waxaan samaystay variable la yiraahdo car waxaan la geysistay Lamborghini waxaan sameeyay description ama u qabo description kan women marka waxaan rabaa inaan kan u horeyso qabsado marka waxaan leeyahay this is car wax kale ma sameeyaan waxaan rabaa inuu soo baxo this is Lamborghini marka waxaa idhi this is quotation kibaan xirtay plus car oo aan rabo variable kiina ku soo xiro marka haddii aan rando maxay soo baxay this is Lamborghini you see this is Lamborghini marka variables badan baa samaysan kadhaa adigu waxaa sii sameyn kadhaa practice badan baa ku sameyn kadhaa waxaan kaloo rabaa inaan soo saaro haddana printy I know this lady is sida caadada waxaan sameynayaa marka women waa kalama sameynaysid run ama F5
wuxuu soo saaray this is Lamborghini oo ah kii hore haddana wuxuu soo saaray I know this lady is beautiful lady. So marka saasaa ku samaysan kadhaan variables badan saasaa ku samaysan kadhaan. So waxaan kaloo samayn karnaa variable badan haddii aan u baahannahay waxaa samaysan kadhaa hisaab is equal 20 and y is equal welcome. Inshallah wuxuu noo soo saari doonaa Python wuxuu noo soo saari doonaa print wuxuu noo soo saari doonaa waxaa la yiraahdaa error because of Python kuma qaadato integer iyo string in la isku yeero ma qaadanayso. Hisaab plus y, what will happen? Error, you know. haddii aad akhrisid haddii aad akhrinaysid xaggan fiiro wuxuu leeyahay stopka line 26 oo line ku noo sheegayaa khalad ku dhacay ma joogo. Print hisaab plus y type error unsupported operand type s oo ah string 4 plus integer and string ismagaliyaa صح naga saxsan yahay. marka haddii aan ka bedelno halka kan diraahno tagi muxuuna samayn doonaa isku darayaa 50. yes it's 50 inkasto kan laakiin waxaa sii samaysanayaa result is equal hisaab times y aan halka geli doonaa result wuxuuna soo saarayaa error. yes most recent last print result and name plus result is not defined. yes however h is equal 10 and I is equal 20. W is equal H minus I print this is plus W name is not defined.
name is not defined. Yeah. Maxaan kala duwan yihiin? waxaan sameysanaynaa bal Ahmed is equal awesome print is awesome plus Ahmed kan ku darkay aan darbi ku dhagsanaado marwalba waan darbi ku dhagsanaado sorry meelahaas noo calaamadinaya waa aragtaan waa inuu geeska ku dhago inay geeska ku dhagnaato sax yes is awesome yeah. He's awesome. Yes. He's awesome. Head is equal 20. Y is equal 10. Z is equal 20 minus Y H minus 20 print Z is 10. Yes. If I reply this, $200, yes. Then say 5 2.0 say that marka waxaan idin tusayaa numeric waxa way x numbers kian galena there x is equal 1 and y is equal to 25 and y z is equal 1j. marka waxaan ugu yeeri karnaa print halkan waxaan u yeeri karnaa waxa leedahay markay numberka qoraysi type yahay ina ogaatid type halka waxaan galayaa x insha Allah halka kan waxa leedahay hadana print hadana sidoo kale type halkan waxaan galayaa y sidoo kale iyadoo u baahanahay no copy waxaan noo galaya z hadda markaan fiirino wuxuu noo sheegayaa
tirooyinka kan waxaan soo niri integer float iyo complex bal in noo sheegaan doonana insha Allah isagaa noo sheegaya wuxuu yihiin marka waa kaas jawaabtu waa halka kan ka fiirsada class number 1 x waxay noqotay integer y waxay noqotay float and class is equal class complex waxay noqotay 3. This is the numeric numbers. Marka aan rabo inaan x is equal int oo halka aan geliyo 2 y is equal int 3.5 and z is equal x no I can take 20 waxaan noo soo saaran fiirinayna print x soo koobi waxaan idin tusayaa waxay soo saaro halka kan waxaan idin iri hadaaye y marka kan wuxuu noo soo saarayaa daawo kan horta x 2 buu noo soo saarayaa kanna y wuxuu noo soo saarayaa only 3 aan la socon 0.5 sababtoo ah integer buu geliyay 3 ku dhigaya marka haddii aan ran gareeno fiiri muxuu noo soo saaray x wuxuu noo soo saaray 2 y na wuxuu noo soo saaray 3 y uu soo saari waayay 3.5 ilaa float point uu qaadayay integerku waa numbers haddaan xagga float u bedelo what happened sidee tahay buu soo qorayaa sidee tahay buu soo qorayaa haddii xagga ay la fiirisaan waa ka hoose x waa sax oo 2 bay leedahay laakiin y wuxuu ileekaysiiyay 3.5 haddii aan halka u bedelo ka warama complex muxuu noo soo saarayaa 3.5 plus 0j صح marka haddaan 3.5 ka tirtirno 2j aan raacna ka waran muxuu noo soo saaray 2j 3j 5j j 5j complex kuna saaraya 5j that is it variableski iyo numberski halkaas ayay ku dhamaadeen assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh insha Allah waxaan ku xijin doonaa waxa la yiraahdo casting and stringing insha Allah waxaan idin ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad channelkayga subscribe tirahdaan booqataanna waxaad ka heli kartaan asagoo casharo dhammaystiran waxaan soo geli doonaa mohamedbilal.com insha Allah websitekaasna uga booqan kartaan insha Allah soo geli doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddii aad wax ka faa'iiday at least ha ahaato hal xaraf la wadaag asxaabtaada insha Allah assalaamu calaykum